marka la waa ku faraxsanahay inaan isku maano jiidaha hore ee goobaha dagaalka ee waxaan u maleynayaa lix maalmood kor hadda bari ahadeedii kale ka hor ayaan ku dardaaranay isku aragnay kuna wada hadalnay magaalada Tardo in muslimo shun sheegay leeyahay muslimo runoga qaada waana ku soo balanay balantii aad qaadeenna waad fulisin qaybteedii ugu horeysay annaguna waxaan balan qaadnay inaan la koonasho ahayn oo dagaalku dhab naga yahay balaayay intaan idinku kaagacino inaan idinka tagayno waa idin sheegnay dagaalka meel gabagabaha inuu maraayna waa sheegnay gabagabadaasna inaan la idinkaga maarmin waa sheegnay waxaan idinka codsanay dagaalka inaad ku soo biirtaan waxaan idinka codsanay inta yar oo ka dhiman shabaab inaad nala gacan saartaan oo waliba aad ku hormartaan waad ballan qaadeen horta waxaan idinkugu imaanay inaan idii qirno dad ballan lahoo muslimaad tihiin inaanad kaga mahadcelin intii ku dhimatay dagaalka waa shahiideen allah u naxariisto inta ku dhaawacantana ilaahay fiyoobi degdeg ha siiyo dagaalku waa xaq wax kasta oo fiicanna qiimaha loo bixiya qiimaha la bixiyana midda ugu weyn waa naftaada dagaalkii cashar lama ilaawaana ayaad siiseen cadowga dad lagu soo degdegi karo oo lay dheelisan karo inaadan ahayna waad muujiseen soomaali oo dhanna dagaalka aad gasheen waxay markhaati ka tahay mid adag inuu ahaa idinkuna sharaf aad isku soo hoyseen annagana sharaf aad noo soo hoyseen soomaaliyana sharaf aad u soo hoyseen qof kasta oo soomaaliyana waa idinkaga riyaaqay waan idiin soo habaliyey adduunku waxa ugu daran qof inta buur fuulay meesha ugu sarraysa markuu tegay ka soo dhaca horta ilaahay kuwii ka soo dhacay nagama dhigee inaan hoos uga daadegno oo guushii aan gaarnay aan xajisanno ayaa muhiim ah kulligeenna sidaan hore ugu ballan qaadnay haddana dhinaceenna waxaan ka ballan qaadaynaa meel u socono meel aan u socono inaysan jirin inaan bedxidii ka taagannahay inaan midigii ka daba taagannahay inaan dhexdiina taagannahay haddaan idinka maqannahayn qulubteenna maskaxdeena inay idinla joogto cadowgii waad naafayseen laakiin meel ma jiriyo inta talaalkiisa dambeeyo meel kaa ma jiriyo waxaan rabnaa dagaaladu mar dhow waa israaci doonaa haddii ilaah yidhaahdo goobaha ama diriska deegaanada diriska ah mar dhow waxaan rajaynayaa haddii ilaah yidhaahdo inaad isa soo gaartaan dadka deegaan idinku xiga hadday noqoto bari iyo hadday noqoto koonfurba in yaraa idii dhiman inta laydinka soo gaaraayo dulqaata inta yaroo idinku jirto meelaha madaxa ka soo taagtaagaysana madaxa ka goro iska sifeeya kol dhiiggaaga allah ka dhiga hadduu dhiiggaagu sumoobo waa la iska daadiya shabaab waa dhilqo waa niman mara ku dheg ah waa niman qaa'imiin ah waa niman dhagar badan waa niman mitid ah waa niman naxariisan waa niman haddaad geedka dhinaciisa galbeed aad ka bixiso dhinaciisa bari degaaya waa niman aan guul kuu ogolayn waa niman naxariis lahayn asaguna isku naxariisanayn idinkana idiin naxariisanayn soomaalina aad naxariisanaysan waxa aad ka difaacaysaana lafiini keliya mahane islaam meelu joogo iyo soomaaliyo meelu joogto ayaad ka difaacaysaan maad ha idinka gaarto waxaan idinka rabnaa marka meeshaan waa qandho dabcan umana fogo furintii doraad dagaalku ka dhacay shalay maahane doraad meeshuu dagaalku ka dhacay waxaan rabnaa meelaha uu hadda ku dambeeya ama madaxa uu ka soo taagtaagayna waa isla ogna waa mabaax iyo meelaan ka fogeyn haddii ilaahay yidhaahdo mar dhowna waxaan rajaynayaa inaad sidaa dadka u horgashaan aa u horgashaan waana gacanna waa laydawal saari doonaa haddii ilaahay yidhaahdo waana wada saari doonaa dadkii dagaal ka soo bilaabay waxaan aaminsanahay inaad aragteen gudaha Itoobiya inuu ceelhereeri inuu idinkala howlgalay micnaheedu waxay tahay guusha meeshaas laga gaaray haddaan inta laga difaacin meeshaasu nabad ma ahaan karto idinkuna waa inaad fahamtaan haddaad guushaas ama dadkaas walaalhow idiin yimid aadan gacan siisanin hadday noqdaan idinkii iyaguba waa ba'ayaan diriska waa beer laxawsadaan maaladhood waxa lay sheegay rinaa ii sheekeynaya wuxuu yidhi qolo diriska hay la hadleen shabaabku yidhaahdeen xawaadla waa gaaloobay
بعد ما أوجالون وحنجعلان ليه قال إن نقول تكتان وأد نلوجه هذان وأد نلده قال تكتان وحير هذين حوال لا سوى مسلم لها أوجين قد يان الكتاع إن هدو قالوا بتورم هين يا لأن مسلم أكون حريصنا بوجاي كوي يوسف قالوا بي تورم هين هذين أرد واحد قال هذا أيق وايه إذا ما هو درس كأو حسلوش يا جان دقمه هو فهمسين مركا ده على الأقل ذكرين إني هين أي موجين إذا كان أرتي على الأقل إن ما لنا دت كوبا هن ما لنا ذا أوبا إن شاء الله والله إذا بحنا ما نترس دت كإذا كأوبا حد اللي قدي اللي حيصدق كي أنو أكو جرتان سوما شباب إذا كوا دبوا أسان وإذا كده مجران dadkii maaday waxa la ka shaqeynaysan inaad haystaan oo aysan idin ka tagin oo aad hubisaan inta shabaab idin kala dhameystiraayo ama dadka diriska ay soo gaareysan ama han noqoto xaga ama inta han noqote horta dagaalka in lagu sii adkaysto sabab u noqdo badama aad sabab u noqoteen dadka Soomaaliyeed inaad tusi kartaan 12 saac oo xiriir shabaab in la wajihi karo oo hal saac uusan hakada dagaalku isugu gal oo daqiiqadba daqiiqad ka bayso wala socdi waa si xogaysanahay horay gadaal anaga hadda waxaanu dhig horay horadaasuna waxay tahay inta yar oo hadda noogu dambe meelaha oo waliba hadda uu leeyahay wani waabeed ka baxnay naga xara waa bentis imi ka horta meesha jooga inay afghanistan ka dagaalamaayaan iyo inay soomaali ka dagaalamaayaan iyo inay ka dagaalamaayaan mabax iyo inay ka dagaalamaayaan meesha liraado بقالي كلامي يقانين تلفن ما هيس وأنا ضد قصبان جودت كانوا كواركتين سيدي حولي أيقو حير حيرن وأنا دروغي سيه هنا ضد ميركو ده تمام يهما وحين سمعنا كوي ماشى كده قال لما أو واحد أوك يوح أجار كود جوجان وبحين أيام مل دوري جينا ين كوا عصب أو إن السبب بدلوا ماشى أنا عادي تاني وكين دونا مركز سيدي ذبني ما كانوا ضد كواسيران وأنا دوليستان وأنا دروغيان وح إذا كوركينا أنا وأنا ضد الدوما وحير حيران ندروغيسان إذا كمركو حال ربا ضد كاس إن الله تعامل إنسان أو ضحك درس إنسان إن كتل قشين وح عادي وح كدرس إنسان قولا إذا رجينا ديلا هيرادو أن نقول ميلا نقص عنا لما أركو وحن هبنا إن هديلا هيرادا قالكو إنه أسرع لكن واسكر عسي هاي ميلا كلو إيشيجين haba ka jira ama daah iyo wax ka jira oo dhici karta taasna waxaan rajaynayaa gadaal laga ma kala hareeray in la iska daba yimaado sida ugu dhaqsiyaha badanna garbiina la soo buuxiyo guuleen aday rajaynayaa hadii Ilaahay raado intii ka dhimatay Allaha u naxariisto annaga waa ku qasbanahay geeri laakiin geeri u jeedo xun inaan ku dhimo marabna annaga si maala yacni oo xaq darro ah oo laga baaqsan karo inaan ku dhimo marabna laakiin hadeen hurweys waxaan ku qasbanahay naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada iyo inta hooskaaga joogta inaad naftaada ku difaacdo iyo maalkaaga ku qasbantahay dagaalkaanu dagaal aan anagu dooranay ma ahan midna la ku qasbay waa mid aan ku qasbanayna waa mid aan kala xakarn karnay ma inta dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu nagu guuleeyo guushina Ilaahay in Ilaahay isku kaayna raaciyo ayaan rajaynaa hadii Ilaahay raado guul ayaan idin rajaynaa niman soo majeestayaal ayaa tihiin een awl xoga dadkeenii ka yimid qoyi maadama shababku aan isku badbadanay daal badan waa ka muuqdeen dadka shaki badan oo in la iska dhici kara ay in kalena xoga dadka xoga waa iska lulaan laakiin dadka qalbiga oo adkayseen dhig cusubaad gelisen rajo cusubaad gelisen een waxaad soo biiriseen xirfado iyo geesinimo iyo adkaysi aan la qiyaasi karin intaas kuwada walaal jiraati waa igu banaantihiin codsigeenayna igu maceebaynino waxaan arin meeshaani qodax yar oo ku jirtay siiba waa siibteen guushii anaguna way dalad keenayna idinkuna adkay waxaan la idin ka rabaa qof kasta oo dadka meeshaan degan oo qaangaar wiil kasto qaangaar inuu dagaalka soo qayb galo waxaan kaloo rabnaa qof kasta oo awooda ee qori gadan kara inuu gato hadduu asagu gadan karin qof kasta ee qaraabadiisa ee dibadda jira inuu qor u gado annagu waxaan ka shaqeynaynaa si qeyro caadi ah dadka deegaankan degan in loo hubeyo mana laga gabanayo hublaan horta wax iska cad ma iska dhicin karta anama qaqaninaynaa nabak hal la iska dhiciyo
حول نكي هاي بقول كيبش كنت أما لحن هجده قرحة كلا صباح يوحس كدفاع واي حد هدي صون نقدان رجع هنا وده شينو وده نولا إنه وحقيب سنما رجع كقبنا بدأ هنا كدرنا على كربا إلهي أنا قبضنا نقوم الدرع نما كاس مركا هدي إلهي هذا وحبيس قوم كاني نبع عذمة أو سو حبيس قوم كاني إنه وحيتا قرع عردي سنة قبل حياة نول ب قري وين وسقطه أركاس وايبه أنه إذا كلا شقين قف كسته إنه قرحة له سكستو كهيل كرا إلا أنا هاد قري الدولة ده الدولة واحد سين ماله لكن أنا غير هبلو شيء أنت أسكون قرنا دجال أنا قبل بلاو نسومه سين ما كاسو أي سن نوصل نقول قف كسته أنا قري وين وجد له هسكلا أو أي تاك أي قادان أي وعيان قولا إذا رجينا إن شاء الله معلومات سوسة عطنا هالقل كي ما هكذانه واسي اللي واسي محاكم ده الله بك علينا دهنا واسي حلو جيسن دهنا meela hay madaxda ay kasoo saartaagaan hadii la yiraado maxan ku dhahaa adduunka adarkiisid galka baalkaan ma aragtay oo leelahay gorgorka baahalaha intiisa badan waa dilaa laakiin gabsasta ma dilo sababtoo gabsasku u dilan waxay tahay marka masasku iyo abaysooyinka ay godadka galaan ay inta ka daba gashay oo seesana waa kasoo saaray godka kadibna asagu waa qabana waa dafa marka idinku waxa la idin karaa in imkan godad ku jiraan taa kasoo saarsaartiin danab maaragtiino ciidamada xoog maaragtiino kuwaas gorgorko idin garacay oo madax ka tumay casharkii maalada weyn la siiyo kala to gaal islaam wuxuu yiri ciidanka xoog dalka Soomaaliya saan waa inuu dagaalo hadii guushana waxa la yiri mid guul darro ku horseeda jira iyo guul darro guul ku horseeda yaan la kibrin yaan la isdhigan yaan la dhiyalsan cadawga niwal meeshu joogo haka diyaar garoobo hortiisana uu socdo guul daradana waxa kamida oo gu yani hadii bina aadamka nimanka had gudub wada anagana had gudub kaas ka ilaalino dariskina ku had gudubna aska ilaalino anagana isku had gudubna aska ilaalino ilaahayna ku had gudubna aska ilaalino had gudubku waa dulmiga iyo had gudubku labadaba waa qatar iyo kibirka kibirkana aska ilaalino walaal jiraatiin guul aad idin rajayn hadii ilaahay raado hadii maalin dhawe dadkii nala joogay qaar kamid hadda maanta waa naga hooseeya waan lix maalmood in ka yar sooma waxaa dhici karta howlgalka ugu horeeya qaar kamid oo idinkeeda kamid ay qaar kale walaalihiin inay ku shihiidaan qof kastana cibaadadiisa caqiidadiisa ha toosisto waxa loo socdo waa cibaado waxa loo socdo dad inaad dishid ama aad dishid kaliima waxa loo socdo ummad badbaadadeed waa badbaadana ummadeed waxa laga rabaa adiga kuu inaad badbaadid oo aakhiradaad u turatid adduunkaagana aad u turantid قول عندي رجال أنت نوح على سعد حلوان عبد المالك هذا سعد وأنت غانين كان إن وأنت غاني سوما أفتوحة تبعته وين؟